kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warka arabsiya news waa maalinnimo jimco ah bishuna ay tahay koobiyo labaatanka bisha sideedaad ee laba kun iyo abaatan qodobadaad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda taywan oo si adag ugu jawaabtay soomaaliya iyo shiinaha natiijada shirkii dhuwsamareeb saddex iyo go'aamada laga gaadhay doorashada dalkaasi soomaaliya xili ay ka maqnaayeen go'aanadaasi madaxda jubbaland iyo puntland jo baidan oo aqbalay musharaxnimada madaxweynaha ee xisbigiisa dimuqraadiga dowladda baakistanna waxa ay sheegtay in aanay aqoonsan doonin israa'iil daawadeel kuwaasi waxaay ahaayeen qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna iminkana u diyaargarooba warkii oo fidsan aan ku bilaabaya warkeenna dowlada taiwan ayaa jawaab adag ka bixisay hadalla kasoo yeedhay shiinaha iyo soomaaliya oo cambaareeyey xafiiska diblomaasiyadeed ee ay isdhaafsadeen jamhuuriyadda somalilan iyo taiwan wakaalada wararka ee somalilan ee soola oo soo xiganaysa afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee taiwan jone u oo khamiistii si adag ugu jawaabtay naqdiga ka soo yeedhay dowladda biijin waxaanay sheegtay in shiinuhu aanay weligood maalin keliya ka talin taiwan isla markaana aanay xaq u lahayn inay matalaan shacabka taiwan a farageliyaan dalalka ay xidiidkala leeyihiin afayeenka wasaaradda arrimaha dibada ee taywan waxa ay ku tilmaantay dhawaaqa ka soo yeeday xukuumadda muqdisho ee ahaa inay soomaaliya mid tahay uu la mid yahay dooda xukuumadda bijiin ee ahaa inuu shiinuhu mid yahay afayeen john o waxa ay intaasi ku dartay infikradaha ah soomaaliya waa mid iyo shiinuhu waa mid ay yihiin waxaan suurtagal ahayn waxaa kaloo ay ku doodayn hadalkii soomaaliya uu ahaa mid mid uu ku dhaliyey oouu ka dambeeyay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee taiwan waxa ay caddaysay in jamhuuriyadda somalilan qabsatay saddex doorasho madaxtooyo tan iyo markii ay xornimadeeda kala soo noqotay soomaaliya waxaanay iftiimisay in jamhuuriyadda somalilan iyo taiwan ay sii qotodheeraynayaan cilaaqaadkooda oo ay ku sifaysay inuu ku salaysan yahay qiyam wadaag xornimo iyo dimuqraadiyad waxaa kaloo afayeenka wasaaradda khaarajiga ee taiwan ay bayaamisay in dalalka ingiriiska danmark ethoobiya turkiga canada qaramada midoobay iyo midowda yurub ay xafiise ku leeyihiin jamhuuriyadda somalilanhdhuae وحل سوق <applause> شركي شركة قار كم ده دولة جبل يضع هي دولة الصومالية وقصة عدي مجال ده دوسا مرة في جل مدق على الصومال مه صور دافع كشر صناعين شركة وقضا بدل لجاج حد لي أي كاسو شقيين جدي فرصة ما أو كبنادر هي دولة فدرال كايا وحى أي جدي جاسي مال مه صور دافع كشر صناعين ولو مركي qaababka doorasho ee ay soo jeediyeen guddigaasi ay isla qaateen deegaan doorasho waxaana qodobadii shirkaasi ka soo baxay ka mid ahaa kow in qaabka doorashada ee unoqoto mid deegaan doorasho ah laba in guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ee kaashanaya maamulada dowlad goboleedyada ay fududeeyaan dhisidda guddi xulis oo loo dhan yahay oo ka kala imanaya odayaashay rayidkaahee ka soo jeeda beesha wadaagta kursiga saddex in ergada kursi kasta noqoto saddex boqoliyoko oo ka imanaya beesha kursiga wadaagta afar in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashadu shan in codbixiyaasha saddexdii ilaa shantii kursi ee hal goob doorasho wadayaala la ysku dhafo kadibna si wada jir ah uga codeeyaan dhammaan musharaxiinta xisbiyada ee ku tartamaya kuraastaasiix in doorashada ka wada dhacdo dalka oo dhan hal maalin oo isku mid ah toddoba guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay kuraasta lagu asteeyey deegaan doorashooyinka aan amni ahayn aan amni ahayn u wareejin karaan deegaan doorasho kale oo amni ah sideed in kuraasta somalilan lagu doorto qaab doorasho dadban sagaal in qorshaynta iyo furinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyagoo kaashanaya maamulka dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ah in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan koob o toban in baarlamaanka dowlad goboleedyadu doortaan xubnaha aqalka sare btobain heshiiskan loo gudbiyo golaha shacabka si uu sharci unoqdo si doorashada wakhtigeeda ugu dhacdo waxa la go-aamiyey in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku uu dardargeliyo hirgelinta doorashada madaxda shirka waxaa ka go'an in ay sii wadaan dadaalka xalwehelida tabashooyinka ku aadan ku saabsanarimahaooras ee ay qabaan labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan shan iyo toban in la ilaaliyo boqolkiiba soddonka saamiga haweenka shirkan oo aysan kasoo qaybgelin maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland ayaa qodobada ka soo baxay waxaan la ogeyn sidaa uga fal celin doonaan nooca doorasho ee lagu heshiiyey dhanka kale dowladda maraykanka oo hore u sheegtay inay aad uga war dhawrayso waxa kasoo bixi doona shirka dhuusamareeb saddex ayaa war kooban oo lagu daabacayboga k ee safaaradda maraykanka ee muqdisho waxaa lagu sheegay in maraykanka uu ka shaqeeyey sidii aragti loo dhan yahay loo geyn lahaa wada hadallada dhuusamareeb safaaradda maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in aanay caawin karin kuwa ka maqan shirkaasi dadka uu ku tilmaamay inay yihiin qaswadayaal ragaadiyey ka qaybgalka shirka ayuu maraykanku sheegay inay ku gorgortamayaan dimuqraadiyadda yagoo iyagoo buu yidhi eeganaya damacooda gaarka ahhq irka ayuu sheegay ainay u baahnaan doonaan inay hore u socdaan ayna isku waafaqaan nooca doorasho oo wakhtigeeda ku dhacda taas oo saacado kadib war ka soo baxday magaalada dhuusemareeb ayaa waxaa maalmahanba ku shirsanaa madaxda maamulada koonfur galbeed hiir shabeelle guddoomiyaha gobolka banaadir madaxweynaha galmudug oo martigelinayay shirka iyo madaxweynaha dowladda soomaaliya kuwaasi oo maalmahan ka war sugayay in shirka ay yimaadaan maamulada puntland iyo jubbaland oo la aaminsan yahay inay tabasho ay ka qabaan dowladda soomaaliya aanay uga qayb galin shirkaasi in kastoo shirkankii ka horreeyey loo malaynayey in labada dhinac ay isku soo dhowaadeen ayaa haddana waxaa muuqata in nooca doorashada ee dhuusamareeb looga dhawaaqay wuu waafaksan yahay tii markii hore ay soo jeediyeen maa gabagabadii shirka waxaa khudbada ka jeediyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada koonfur galbeed hiir shabeelle galmudug iyo guddoomiyaha gobolka banaadir dhammaan madaxda waxay ka hadleen sida loogu baahan yahay hirgelinta qodobada ka soo baxay kulankani madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ugu dambeyntii soo gebagabeeyey shirka waxaanu u mahad celiyey dhammaan madaxdii toddobada cisho ku sugnaa kulanka dhuusamareeb maanta loo suurtageliyey inaan halkan isugu imaano innagoo gabagabaynayna ama soo xirayna shirkii todobada casha noo socday waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha dawlad goboleedka galmudug iyo shacabkiis oo si wanaagsan oo waatinimo leh noogu soo dhoweeyey culayskan faraha badan saddex jeer ay qaadeen hadday tahay dhaqaale iyo martegelinba aada iyo aad yaan runti idin kaga mahad celinaynaa waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo iyagoo howlo badan ee degmooyinkoodaio degaanadooda iyo gobolladooda runtii ku dhex jiray toddoba casha halkan u fadhiyey inay helaan xal masiirka soomaaliya iyo mustaqbalka soomaaliya aada iyo aad yaan runtii idin kaga mahad celinayaa waktigainiqaaliga ah iyo juhdiga aad geliseen inaan gaarno maanta heshiis aan odhan karno ummadda soomaaliyeed inay ku guulaysan doonaan insha allah duuaalxamdulilah taasna waxay ii noqotay wax iyagu ay igu convinse gareeyeen in aan runtii dabco waana wax sax ah oo loo baahan yahay dhaqankeena siyaasadeed oo muddada dheer aad u xumaa in aan bedelno caalamkaan aan u muujinno doorashadeennu ma aha yaa lacag haystee inaan ka dhigno yaa brogram fiican haysta yaa mabaadii haysta yaa wanaagsan inaan isku dooranno oo cid walbaba ama degaan walbaba ay raadiso qofkooda wanaagsan oo level xulka qaranka geli kara aysan keenin qofka intuu xoogaa meelaha ka soo helay wax iibsan kara marka runtii arintaasi waxay ahayd arrinaan odhan karo inaan ka gaarnay tallaabo muuqda oo brogress ah n walaalahaen jubbaland iyo puntland waxaan leeyahay madashaan waxbaad ku leedihiin dad waxaad tihiin runtii wanaagsan idinka iyo dadka aad matashaan waa nagu fog tihiin waa ka xunnahay in aydan imaanin oo xaadir aydan halkan ku ahayn laakiin waxaan aaminsanahay inaad dib noga soo qayb geli doontaan aaraarta ama fakradaha aad qabtaanna aan u baahannahay iyo contribution-kiina ma idinka maarano waxaan u baahan nahay awoodiinna dhinac walbaba hadday tahay maskax hadday tahay xigmad hadday tahay fker iyo d wax walbaba waxaan idinka codsanaynaa umadda soomaaliyeed idin ka codsanaysaa waxaan ku jirnaa xaalad soomaalida u bixiysay kala guur sax maaha kelmadaas kala guur ma aha xaaladdaan xaalad doorashaa wa kale guuraayo ma jiraan laakiin xaalad walba oo isbeddel la filaayo dadku muudkooda iyo dhaqankooda waa isbeddelaan qaar walwal yaa gala aar qaar waa walbahaaraan qaar na waaba waanshaamba marka annagoo miirkeena qabna doorashadu waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay in aan e muujino cabirkeena inuu karor aaday ee ysan noqon wax lagu kala tegey ama lagu kala fogaaday ama lagu kala guuray muhiimadda aan u socnano waxay tahay danta guud ee umadda iyo maslaxadda ummadda soomaaliyeed wey waxaan ka shaqeynayno kama shaqeyneyno inaan u danayno shaqsi uma danayneyno dowlad goboleed gaara ahna ma ah waa wax ummadda soomaaliyeed ka wada dhexeeya oo aan wada leennahay maslaxaddeedana aan wada leenahay ugu dambayn doorashadaan waa doorasho aan ohan karo waa doorasho isku dheeli tiran dhinac walbaba ma aha meeshii anigu aan rabay ma aha laakiin waxaa rabto haddaa weydo waxaa ka badan weydo inaad samaysad wey haddii laba iga maqan tahay saddexdaana aan ku diido haddama aqaan meeshaan wax geen karo marka addexdaanna inaan heno لبدا كرو وعليه إن إنا هذه نه وما دا صوم عليه دس كسر ضم نه دت كم بين نه أو دجر كودا كشقي نه مركا وحلاه ودورش إس كودا يلتران أو كتمت إس تنازل إس دلقاد وحيس سين يدبع بدل يدو الله دارين أيه وما دا صوم عليه دس شعب صوم عليه دس مدد يا تبعت سنا مجلسنا وحيد عي أو شلي دعي إنه وح كبرنا aynan ogolayn ina la soo dhexgalo oo hawsheena annaga dhexdeena aan xalisan karnojbin oo muddo ku dhow nusqarni ku dhex jira siyaasadda maraykanka ayaa habeenkii xalay aqbalay musharaxa madaxtinimada ee xisbiga dimuqraadiga uga qaybgeli doonaa doorashada saddexda nofembar baiden ayaa khudbadu ka jeediyey jhirweynaha xisbiga dimuqraadiga oo sanadkan ahaa mid dhinaca tiviyada iyo internetka oo keliya laga daawanayay sababo la xidhiidha xanuunka covid yabaiden waxa uu khudbadiisa dadka maraykanka ugu sheegay inay tahay wakhtigii la tuuri lahaa ama xilka laga qaadi lahaa madaxweyne donald trump oo saddex sanno iyo badh xilka soo hayey innagoo isku duuban waan ka adkaan karnaa xilligan mugdiga ah ayuu baidhan ku yidhi khudbaddiisa maraykanka waxaa fara ba'an ku haya xanuunka koronafiras iyadoo malaayiin qofna ay xanuunkaasi dartiis shaqola'aan u noqdeen baidhan wuxuu ku dooday in madaxweyne trump uusan qaadin masuuliyadda mas-uuliyadda faafitaanka cudurka isla markaana uu diido inuu hogaamiyo baidan waxa uu sheegay in ilaa wakhtigan aanu madaxweyne trump lahayn wax qorsho ah oo lagula dagaalamaya xanuunka coronafirus jo bidan waxa uu yidhi trump wuxuu ku guuldarraystay inuu difaaco maraykanka taasina waa wax aan la cafin karin khudbadda bidan wuxuu ka jeediyey xarunta ku taalla magaalada welmington ee gobolka delwell waxayna khudbaddiisa gebagaba u ahayd sirweynaha dimuqraadiga oo laga soo jeediyo khudbado toos ah iyo kuwo lasii duubay oo lagu ammaanayo baidan iyo kuwo lagu weerarayo madaxweyne trump madaxweyne trump ayaa isna toddobaadka dambe wuxuu jeedin doonaa khudbad uu ku aqbali doono musharaxnimada madaxtinimada ee xisbiga jamhuuriga daawadayaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkaarabsia nus dhammaantayo dhammaantiin waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu